على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تلاهي ما هذا سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى دلكيني نحرية محضلة إلهي أبارتي نقر قضية محضلة إلهي نبتقلي نسيا محضلة ثم أقول وحان آديات بانو أماني يادتك السوقي بقلي حفل دان أنكو شرفينو كميشنة كبحاية وانو أبا المريكو سيني نوا مهستنتين إدي كسك السوقي متى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وثاني ما أنت وحوي يعني أم هذا مقول إلهي سبحانه وتعالى نمعد إلهي نسيي وأمنئه وما أنت أدوك عالم إسلام كوير وحوي يعني شو كذا بدلنا وحلا إلهي ثم ما روحت لها نبضي عانه عاني نو إنه وق إنه قدر إلهي ما تقولان عن اللي تهرجوجين ما شفت ما أنت أدوك يعني وبرواقه ما قلت وين الحمد لله قبلنا لا سبحانه وتعالى دن رئيس وبعلمنا وحوي حفلة دن يشاء الله أن بحين إنه صوابها أن أوصيني كوميشن كان وقت وقت لما علي يحل كي سوق بتم وحكي شيء كي يقول يجي قبل رئيس ورتسي مرسو شيء بدر كوميشن كو حوي وأدوه كلا وحصل دورة بدنا مدحوينا صوت دورة لكن هو لقي سكرين كريا مدنا الله ما قبته ولين نسيتو شرع سكرية إنك كميشي كوري وحاول يكتير صوص على الشعق نحن صعون وحا صوص عليه محمد حج فرعي قال إله ونحا رسته وآه آساسه جمهوريه السومالي وقت إلا بعض ما أنتوحي نحن صعون ودستورة آتو institution billiga to passport ahato wa hawaye madaxweyni noo sameey lahayn naxariis asiye hadaanu ino imanna inta aan samayn samaysan karnayn bariga lix urur baan ahayn dhexda urur ma kaan ahayn waxa la yiri ururadu waxa la siinaya laba xubnood ururadu marka ma ahayn hana qaadin anaga u horeynay oo marka hana qaadno samaysnay labadii baan anaga soo magacaabnay من واحد كان معاوني دومر بانكر دينا شكر بانكر دينا من واحد كان معاني رير أول بانكر دينا محمد يوسف سياساني أي أنا أوبا نسكرين هذا من واحد نغلي قدومية وحي قبتان دور شديوه ليسي قبتان وآتي ورضا بيا قبتين تيم مدح ويليا شنو ويا قبتين لا بكون يصدح تي مرق واسب بحين خيال مدح ويليا النقضي لط كلا واد بعد الصوم عقابه مرق لط كلا الصوم عقابه أيه هو تأتي بعشان بالانسك لا بالانسك رأني يوم مدح ويليا مركز توا وحقوقا بيا إن الله أحرم ولد أبو waa inuu eega madaxweynuhu marka uu horeysa uu ku ilaaliyo sharciga lagu soo dooranaya xeerka lagu ilaalinayo inuu ku ilaaliyo asxaabta uu ka ilaaliyo inay jabiyaan iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay waxa laga rabaa commission kastaba ma hayaa soo magacaabay waxa ku xidhan intii qofka iimaankiisa iyo damiirkiisa ku xidhan tahay inuu noqdo qof dhexdhexaad oo xilkaa loo dhiibay ee qana ilaaliyo waxaan xusuustaa loodka dambe markii la soo magacaabay waxaa la soo madaxweyne riyaal wuxuu soo magacaabay ninka ilaa jaamac suulen muuse bixay iima wuxuu yidhi bayn salo madaxweyne muuse markaa waxa udani نگاه او سومگ آبی ریاله هویدی و ریل بوره با بیگویدی حکش شک سادات دل شد و حنی دسو آبی با ایده که ما هم کوید سکوت چوب هم کوید سمند موسح موسح من تن کم بسلاح اینو بد همیدا کم بسلاح اینو این ری را او کلیپ کوت بیی و دن عایی یا بیل عایی ابتریسیم دو ایگیچی این شی مرحبا ويا لبس انا لود مانت
waxaan ku jirnaa commission commission aanu leenahay waran isla garanno khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inaanay wax qalada aan samaynin annaga ugu bersintaj yareeno handala daanu kama nashkatoon waxaan ognahay halkay balaadu ka dhacday waan ognahay inay xaggooda aheen meelaha waa maqaanaayo halka la isku waxa lagu qaldo waa maqaana waa professionals nima kan soo sheegay inaan tanba waxaan hadda jecel waliba inay dalka aan isaga tagin ay shaqeeyaan oo qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo qaarna dowladda hoose oo khibradooda inagala tagin aan jecel yahay insha Allah ta'ala oo dalka ugu adeegaan waxa maanta dalkeena haya waa aqoon darro haddii dadka aynkaasi professionals ka experience ka ayno xilka u dhiib lahayn wadanka uu socon lahaa marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahanahay baarlamaan wanaagsan inay dhexeysno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka rabaa walaalayaal horta mid baan ku bishaareeyay wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin madaxweynuna ergadii maa diidin waxaan ku wareejinay dee nima dadkii wadankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamishtariga ah iyo culimo diintii baan ku wareejinay waxaan jecelnay insha allahu tacaala anuu ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin madaxweyne muuse inuu wax yeeli doono inuu hadda dowrkan insha allahu tacaala wax yeeli doono maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin hadday doorasho dhici weydo waxaan ka tashanaa talo la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhay shacabka reer Soomaaliland laana waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto waa stagnant wasaarad qoro shaqaynaysa ma jirto waxaa dalkii lagu dhigay maxamed madaxweyne muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshiray uu leeyahay anaale taasoo ka dhigay taasna wax suurta gelisa oo shacabka reer Soomaaliland yeelihi maaha marka waxaan leenahay insha allahu tacaala ilaah waxaan ka baranaa inuu ilaahay aqalka siiyo uu danta dalka eego maanta dalkeena niyaddii ummaddu niyad uu ku nooshahay niyad jab baa ku dhacay dalkeena niyad jab baa ku dhacay waa 80 hobl in sameyn kalay ummaddu way kala tagtay labadii waxaan ku ciyaa aan ku faanin jannay doorasho iyo nabadgeli ahayd nabadgeliyana khalkhal bay ku jirtaa waa idiga arkay jabhadaas samaysmay doorashada hadalkeedaba iyo haafkeedaba madaxweyne muuse maskaxiisa kuma jirto wadanka maanta institution qoro shaqaynaya ma jirto baarlamaan ma shaqaynayo oo ogtihiin guurti ma jirto oo dhaxalbeed gashay dowladda hoose ma jirto oo aragtaa wadagaad magaalaheysa u muuqatihiin cashuur baynu bixinaa waxay naga soo noqdaa ma jiro madaxweynihii wuu hagaaji lahaa in lahan reforma sameeyo waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay intaasuu wax experience leeyahay waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg talo kale oo aan ku jirta oo madax hayaa ma jirto intaa 2 sannadood baan u hadaan beriyey madaxaan ka dhukaday doorashada noo socoto aabbahay kama dhukan waa iga dhamaata aniga inaan nin qayrkay ah oo aan ixtiraamnay madaxweyne ka dhignay indoors karaynay la shaqaynay intaa in ka badan baryaa marka baryayna anu shacabka reer Soomaaliland ma baryayo ayshiga waxaan ka codsanayaa dadku waa la wada leeyahay mustaqbalku weeye 700 dhalinyara weeye dadkeenu inaynu one voice atraahaan no ma ogolaanino doorasho la'aan ma ogolaanino dictatorship